marka waxaan leenahay soo dhawaada waxaad ku soo dhawaanaysaan bandarseed hadaan marka bandarseed hoos u galo tansiilaadka dadweynaha ee ka dhiman ceelki waan qodnay waxaanu ku qodnay tabarucaad aan ka helay deegaanka iyo jaaliyadaha dibadda ceelkii biyihiisii waa la gaarnay waxaana ka dhiman matoorkii bumbadii gurigii la dhigahaya matoorka meeshii dekeddii ama muxuu ahaa waasgooyinkii biyaha xooluhu ka cabahayeen wax badan baa ka dhiman meeshaan marka deegaanka tansiilaad badan baa ka dhiman waxbarashadii waa ka dhiman tahay isbitaalkii waa ka dhiman yahay isteeshinkii waa ka dhiman yahay haddee waxaa weeye maanta idinkaa u yimid wafdiya dalkana dowladu ah waxaani ku codsanaynaa inaad codkayaga meel kasta gaarsiisaan oo lagala soo caawiyo dhibkaas meesha ka jira oo biyuhu xataa waa qaraar waxay u baahan yihiin in la helo makiinadaha wax sifeeya dadku ma cabi karo laakiin xoolaha ma cabi kara intaas kadib baahida ee reer bandarseed haddaan ku laabto wax yar dadkii aasaasay meeshaan waxay ahaayeen dad barakacyaalah oo dadkii xoolaha abaaru dhaafiyeen isugu yimid meeshaan guryaha dhisana aad u jeedeen waxay ku dhiseen iskaashi balba marba la isugu tegey waa iskaashi bay ku dhisteen kadib sidaas aad u jeedeen magaaladaas aad u jeedeen baa ka dhisantay bacdi baahideenna haddaan ka warranno reer bandarseed waxaa noo qodan ceel sidii uu idin sheegay duqa magaalada cumar ay magaaladu tabarucaad lacagtiisu ka aruurisay ayaan la kaashatay dadkii jaaliyadaha iyo dadkii soomaalida kale oo ay ka soo jeedeen ceelkaas qodninkiisii lacagtiisii qayb baa laguna ku leeyahay qaybna waa bixin mitiraadkii riigii qodahay markii aan kula heshiinay shan mitir markay nooga dhiman tahay injineerkii ceelka qodayaana uu leeyahay biyihii macaanaa wax yar baa nooga dhiman ayaa waxaa ku go-ay madaxii ceelka qodahaya riiga iyo saddex birood ayaa ku go-ay sidaas awgeed riigii wuxuu isku dayey inuu dibadda wax ka dalbo alaab uga soo qabto ceelka berihii ku go-ay waa u suurtogel weyn kadib wuxuu yidhi anugu waxaan ka qaban karaa hadda kabacdi lama arko dadkuna dad isku tegay bay ahaayeen oo aan tabar kale lahayn sidaad markaa tale kabacdi dib kor ayaa loo soo laabtay biyo xaraar oo kor lagu soo dhaafay ayaa lagu laabtay biyahaas ayaa ceelka lagu keysan gareeyey biyo waxa weeye xoolaad biyo dad maahan biyaha ceelka hadda laga cabo xooluhu ka cabaan waa biyahaas biyihii macanaha dadku waa maqan yihiin waa baahida ceelkan reer bandarseed inta ay baahideedii maaragtay uga hirgashay waxaa ka maqan caafimaadkii waxaa ka maqan waxbarashadii maadiga ahayd waxaa ka maqan amniga qaybtii amniga boliiska waxaa ka maqan hall centerkii ee bulshada kulli ahaan way ka maqantahay intii dowlada qaban lahayd ama hay-ad qaban lahayd kulli waa ka maqan yihiin marka baahida guud oo ka dhiman bandarseed dowladda galmudug ayaan maanta waxaan ka codsanaynaa iyo dowladda federaalka iyo caalamkaba waxa naga dhimanayn waxa nagala qabtaan haddana ay maaragtay naga gaarsiiyaan dowladda galmudug maamulka nagala jooga waana ka baxay wasalaamu calaykum marka koowaad horta waxaan salaam u dirahayaa madaxweyneheenna madaxweynaha galmudug oo hadda sawirkiisa iyo horteen uu ku dheganyo halkan aan ka daawanayno iyo ku-xigeenkiisa guddoonka baarlamaanka iyo ku-xigeenadiisa iyo dhammaan qaybaha kala duwan ee dowladdu ay ka kooban tahay hay-adaheeda horta salaam ayaan u dirayaa marka koowaad waxaan kaloo deegaanka dadka ku dhaqan waa dad shacab reer galmudug ah wuxuuna u baahan yahay wixii deegaan u baahan yahay oo reer galmudug gaaraan waxaan farta ku fiiqahayaa deegaamadu way kala jiraan oo deegaamana waxay rabaan siyaado iyo kordhin deegaamana waa siiro kulli adeegyada bulshada bandarseed shacabkeedu wuxuu ka joogaa meel siira sidaa arkaysaan xarun caafimaad kama dhisna sidaa arkaysaan kama dhisna xaruntii waxbarashada kama dhisna haddii la kurun yahay xaruntii amniga
كل أدقيدي برشدو سيرا كتشوغنا مال مركز سيدة أسعى نولاشا كتشير تاقف كستا وعاقيلي ودريمي كرا ومدادا كنو لسيدة أيهين عربا إنا حصو ديغان كسكتش أيو سمييي أيوغو كاشتان أيه أجالية ده ديغان كونر شاي وحا إلهي نوسور تقري عال عال كي إنو أون لقضم ويه وحكا لأ وكان وانا ايسن الله ماركو بومله بيومله واستمره غريمله وان عيل كان بيبا لك كاني انت واحد سي ويليا بيس واحد نغ نقدين قرار لكن كسو قراركم معنى وين او فديو او اونكي باهيدا كو جيرنا ما كلا فيليو واخ وين او فديان قرار بو نغ نقد و نقد عيل دنيا مويه ددكو مارت سي ربا سي وعي كريم وإن شاء الله تعالى باهين ويتربين إلهي سبحانه وتعالى يقبلنا وحنكره لنا هاي دولتنا يو هي لها قبل كشقة يوا وحن ربنا دتك برشدنا هلا كل غين الجرب استعان ويتأكلين ويعويان وهذيل يكونوا هي دنا كستوى عليك أيام سوينا إن شاء الله تعالى إلى ولا لهن ربنا درسات سيد الشرفت اللهم ارتقاضي نانا شکت باهیدا اسبان دیگر حقیقی باهیدا که داشتن آن روش اساسیه. اوقاف کدوسن هیسن سؤن ولع دب دکت های کو حکم دعاف مات که وحبر شده ی بیه های حیوان لمده. انت بدن بیه دیگر ندان علاش لگو قضاي حیاده ایو اندلاع بی مادن ایو اندلاع نوکبهن. سبب تو حوی صحن کبیه مرکل سماين های عال کنتا لقده وان صحن لسمايا میل بیه معایا وان رهادیه کبعد وان لقده. ninka ugu fiican wuxuu leeyahay meesha macaan tahay meel macaan baa la arkay waa laga meel dhanaan baa la arkay waa la saga dhisaay waa laga tagayaa walaal isku ugu badan oo yimid waa kaas ayadan waxaan rajaynaynaa baahiyada xilibanadu ay aruurinayaan mid kamid tahay markii caasimadu ku noqdaan ay gudbin doonaan waana loo qeyl dhaaminaya waxa isoo hartay waxbarashada dadka deegaanka waxa loo baahan yahay aruurta inta yar yihiin in waxbarashada loo geeyo si markay weynaadaan lagu waardiyo waxbarashada haddii kale waxa iimaanaya ilmihii markay 14 gaareen baa waxbarasho la geeynaaya waxbarashada markii la geeyo ilmihii madax adeeg aan laga helin in waxbarashada sii wado waxa muhiim ah wasaaraddu inay la joogto iyadana waxbarashada asaasiga Soomaaliya ayadan free baa laga dhigaya waliba fursadaas ugu badan waxa haysta deegaanada waxaan rajaynayaa markii la soo baahiyaha deegaanka la gudbinayo madaxa wasaaradda waxbarashada ee deegaanka jooga mudane sahal asna uu ka soo jawaabi doona een dhalinyarada sharafta leh oo mahsantihiin oo idin mahad celinaya xaqiiqdii qorshaha waxa iska leh de xilbanaanada watee anaku martiban ku ahayn biri markii ay xilbanaanadu soo gudbiyaan bulshada laga rabaa inay marqaati kacaan waxaan ama ay dhahan waa wax sheegay wax kama jiraan anuu qofka koowaad waxaan u ahay bandar saad insha Allah oo marqaati kici kara inay barbaahidaas ka jirto markii qorshaha qaranka la diyaarinayo ee dowlad goboleedka bulshada kala la tashato weeye inaan u hadli doono haduu Allaah idin wana mahad maanta inaan halkaan u nimaano reeban darsad u jeedka wasaaradda waxbarashada ee maanta safarka aan ku heliinay waxay ahayd maadaama deegaankani uu runtii cusub yahay wasaaraduna aysan horay u imaanin inaan ogaano koow baahida waxbarashada maadiga ka jirta isla markaasna aan indhayno sida ilmaha dad waxbarashada gaaray ee ku nool aan ka helno runtii fikrad sababta wax deegaanka waa cusba waxaan filayaa sanadkii koowaad ama labaad ku jira sida lagu soo dagay iyo sida ku asaasmayna waxa sheegay odayaashii meesha ka hadlay waxaan raamarka inaan hoosta ka xariiqo in wasaaradda waxbarashada u istaagi doonto insha Allah ta'ala sidii meeshaana ay ku heli lahayd iskuul ilmuhu wax ku bartaan sida ugu dhaqsiyaha badan insha Allah ta'ala maantantihiin wasaaraddu way isku xil saari doontaa insha Allah ta'ala sidii waxbarasho free ah oo lacag la'aan ah aan ugu hirgelin lahayn deegaankan dhalinyaradan halkan ku noolna xaq bay u leeyihiin waxbarasho helaan wasaaraduna way isku xil saareysa aad iyo aad baan u mahadsantiin asalaamu calaykum waraxmatullaahi sidii waxay astaan u tahay dadka dadaalkiisa waxay muujinaysaa dadka dadaalkiisa meel Allah oo aanu mar baan maray hadda
iyadoo hal qol iyo wax saas inay ka dhisanayaan markii waa la aasaasayaan maray. Maantana astaan degaan baa ka muuqata oo nolol fiican oo bini'aadamku meel uu ka soo kaban karaa la maraya. Haddii la sii wadana waxaan qabaa adduyadan guudkeeda waxa saaran buuraha iyo dhagxaanta marka laga rabo inta kale dadna la mid aha samaystay waxa guri diyaarad baabuur arkaysaan dad baa samaystay oo maaragtay dadaalkooda ilaahay ku caawiyey inaguna wax kama duwanin kuwaas dadaalkaas haddii lasii wado in nolosha hadda bilowga waxa ka dhimana la dhammaystiri karo dalku waa federaal wey federaalka macnihiisu wuxuu yahay degaan waliba inuu isagu ismaamulo wey ewel waagi hore dowlad waxaa jirtay unitary government la yihaahdo meel kasta tuulo kasta ayadaa ka mas-uulahay ayadaa tegaysay ayadaa maaragtay wax ka dhisaysay ayadaa waxbarashada sablay garaynaysay ayadaa canshuurta ka qaadanaysay hadda sidaas way ka gedisan tahay dadkii waxaa la yidhi isku taliya waxqabsada wax yarna waa laydin tarahayaa laakiin inta ugu muhiimsan deegaanka laga rabaa waxaan rabnaa marka reer dhuure runtii waa dadaasheen waana ku mahadsan tihiin inaan laga caajisin oo meesha laga sii wado anigu waan ka fagahay halkan xukunka uma soo gaaro degmada gaalkacyo halkan ma soo gaartay xagga idinka xigta deegaankan wuxuu ka tirsan yahay hobyu ka tirsan yahay juqraafi ahaan markii la eego laakiin inaan maxamed cabdullaahi iyo nimankaas hay-adaha haysta soo canaananno oo nidhahno war deegaan baa jira baahan ha la tago baahida iyo baahidaasa ka jirta intaasaan idin awoodna waana samaynaynaa haddii lahaydno inaan ha la tago meesha waan u jeednaa waxa baahi ka jira waxyaalaha ugu muhiimsan oo dadkayagu habsaan ka yahay waxa yahay nimanka dhallinyarada wey ilmaha yararka haddaan wax la baran ummadda waa ka hareynaa ummaddaas haddaan wax la barin wiilkaagu wiil kale u shaqayn doonaa ogaada ka hore wiilkaagu inuu wiil kale waaridiye u noqdo oo asaagiisa adaa maanta fursad haysatid geela iyo waxaa aheli kartaan ku bixiya ilmihiina waxbara diinta in laga saarayo macnaheedu maaha dadku waxay heli karaan inay diintoodana bartaan oo ilaahooda caabudaan maadigan lagu tartamahayo oo maaragtay laysku gumaystana inay ilmuhu wax ka bartaan baa la rabaa hadduu jiro dad fikirkaas aaminsan in waxbarashadu ay ka saarayso canuga maaragtay diinta ka leexaynayso waxba kama jiran waxaas maraykanka oo intaasoo kufaari ku nooshahay dad baa masaajidii ku dhexaysta dad baa diintooda oo ilaahooda ku caabudahaya oo annaga naga taqisan baa jooga qof walba marka haddii la yidhaahdo waxbarashadii aan idhaahno ha laga leexiyo haddee muslimka maaha muslimku waa inuu tartami karaa waa inuu tiknolojiyada casriga iyo waxa laysku maaragtay adduunyada laysku qabsanayo waa inuu wax ka bartaayo oo ayadaaba horumar u ah oo diiniya markii si loo fiiriyo oo maaragtay muslimka wax daciifa laga dhiga maaha marka aad iyo aad baa u mahadsantihiin waftigan waxaa hogaaminayay xildhibaanada sida suldaanku sheegay xildhibaanka shaqadiisa waxay tahay deegaanka baahidiisa inta soo arko deegaankiisa inuu u doodo meesha wax lagu qaybsanahayo oo dowladdii dhexdeedii ah inuu yidhaahdo deegaankayga baahida iyo baahidaasa ka jirta codkoodii halka ha la dhigo nimanka laga rabaa nimankan wey ayagaa marka sababaha ay idinku yimaadeen bayna ka mid tahay inay degaamada iyo dadka soo arkaan oo haddubeeto wax ay goob geyn karaan ay helaan deegaankan galmudug dood baa loo dhisay dooda loo dhisay madaxdeedu taas shanta waxaa la yidhaha dastuuri baa la yidhahdaa madaxweynihii madaxweyne ku-xigeenkii guddoomiyihii baarlamaanka ku-xigeenkii koowaad iyo ku-xigeenkii labaad gabadhaas saddexdaas reer galmudug wey madax ka yihiin annagu kabeel ahaan laba xildhibaan baa joogta xildhibaan yoris maxamed shaare iyo xildhibaan maxamed xuseen taali liyaado xildhibaan waxa weeye dadkan baa iska leh dadkiina iyo dadka deegaanka degan baa iska leh maalinba meelna ay tagaan waxuu ka qabtaan dowladda geeyaan soo ururiyaan hay-adaha samfarka la hadlaan meel ma ahan marar ma aha xisaabtanka afartii sano oo lasoo dhaafay galmudug iyo afartan sano hadda lagu jiro waxaan rajeynaynaa wax kale bedelan inay noqdaan dalka amnigiisu wax iska bedelo dhaqaalihiisu wax iska bedelo shaqadiisu wax iska bedesho hurdadanba aysan jirin
marka waxaan rabnaa inaan kugu baaqo dowladnimada inaad marka idin soo gaarto hore u qaadataan waa idin imaanaysa idin soo gaari doonta madaxda meesha ku sawiran waa imaan doontaa madaxdiina inay yihiin markaa maqashaan oo ribootka laydin keeno kor u qaadataan baahidina u sheegtaan soo dhoweysaan deegaanadaas oo dhan bay soo mari doonaan insha allah saasaan rabaa inaan idin kusoo dhoweeyo aad iyo aad baan idinku mahadcelin yahay dhabar adaygii aad ku dhabar adeegteen meeshaan dadaalkiinnii aad kamera dhalaseen oo hadda ii muuqda waxaan ka nimid caasimada u dhow samareeb ee lagu dhisahayey dowlad goboleedka galmudug isteed waxaan marka hore salaanin kaga wadnaa madaxda halkan ku sawiran ee reer galmuduga shanta xubnood oo madaxweynuhu ugu horreeyay guddoomiye baarlamaan ku xigo iyo ku-xigeenada madaxweynaha ku-xigeenka iyo ku-xigeenada baarlamaanka intan ayaa hadda galmudug ugu sarreysa waxaan kaga wadnaa salaam kali mas-uulnimo kaliya laableh oo ay u horreyso assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu salaanka bacdi iyo mahadnaqa bacdi waxaan leenahay badarseed dadkeeda shacabkeeda soo dhowaada waxaan maanta idiin wadnaa anigu waxaan ahaa guddoomiyihii guddiga doorashada galmudug waxaan kow maanta idii ku soconay madaxda dowlad goboleedka galmudug iyo adinka inaas barataan waa kuwan sawiradoodii shantan qof shantan mas-uul ayaa maanta madax ka ah galmudug baahi baahidaa sheegaynaysa ilaahay subxaanahu watacaala keeni kara laakiin mas-uuliyaddaasi waxay saaran tahay mas-uuliyiinta halkan ku qoran oo galmudug ugu sarreysa maanta waxaa galmudug ka dhisan baarlamaanka iyo mas-uuliyiinta shanta halkan joogta waxaan u jeednaa badarseed degmadan inay maanta hore u socoto in ceel biyoodkii laga sameeyey in gurigii martida hadda aan dhex taagannahay in guryo badan laga sameeyey dadkuna ay dadaalhayaan aad iyo aad baan ugu jeednaa waa magaalo ku soo biirtay deegaamada galmudug aad iyo aadnaan ugu faraxsannahay aad iyo aad baan dadkii shaqada qabta ugu mahadcelinaynaa magaaladan badarseed waxaanu yeelaynaa haddii ilaahay qadaro baahidan aad sheegteen waxaanu annaguna waxbaan ka qaban doonaa maamulka iyo madaxdii iyo madaxweynahana waa u gudbin doonaa galabtana waxaanu dhagax dhigi doonaa haddii ilaahay qadaro baahida meeshaan ka muuqata labada arrimood oo ugu daran labada arrimood waxay yihiin caafimaadkii xarun caafimaad iyo meel qofka jirada iyo gabdhaha umulahaya meel lagu dar yeelo mala meeshaani galabta waxaan dhagax dhigaynaa isbitaalkii degmada bandarseed haddii ilaahay qadaro mas-uuliyaddaasna waxaan saaraynaa madaxweynaha halkaas awirkiisaan ku dhejinay oo dadkan mas-uulka ka ah oo axmed cabdikaari qoorqoor asaga mas-uuliyaddaas kow waxaan saaraynaa madaxweynaha waxaan kaloo dhagax dhigaynaa xaruntii waxbarashada iskuulkii si intaanay ay u helaan waxbarasho dalkii dadkoodana wax u qabtaan shaqada maanta waa qaybinahayaa kolley ayaanta horumar baa la gaaro arrinta hadda life baa socda madaxweynihii iyo guddoomiyihii baarlamaanku waa dhegaysanayaan maadaama aan ahay guddoomiyihii guddiga doorashada madaxdan soo saaray isbitaalkii waxaan u diray madaxweynaha iskuulkiina waxaan u diray guddoomiyaha baarlamaanka maxamed nuur gacal berri baana u tegayaa haddii ilaahay qadaro waxaana rajaynayaa baahidaas in laga soo jawaabo adinkuna waxaa laynka rabaa madaxdan way imaan doontaa haddii ilaahay qadaro inaad soo dhoweysaan ee la shaqaysaan dalkaani iskaashi wax ku noqon karaa waxaan kaloo rabaa inaan idiin sheego degmadaani waxay ku taalla meel muhima oo leeyaha badarseed hobiyo waxay u jidhamaan u malaynahayaa 180 dhinowda oo halkan la mid oo xagga deegaanka galmudug u xigtana ayna 720 bay u jidhaa kaalkacyi waxay u jidhaa 70 bay u jidhaa intaas waxaan u malaynaa nabadgelyana waata waa bantamay ku taallaa waxaan rabnaa maantay inaanu caddayno haddii ilaahay qadaro doorashaa soo socota doorashada qaranka soomaaliyeed baa soo socda baarlamaanka waa la qaybsanayaa beelbeel baa loo qaybsan doonaa haddii ilaahay qadaro xildhibaankii odow waxaa lagu dooranhayaa ee santuuqii la dhigahayaa haddii ilaahay qadaro degmada bandarseed qof kasta oo xildhibaankaas hunguri kaga jiro ama musharaxa
ha ku xisaabtamo dadka codka laga rabaa dadkan inay yihiin degmadaani marka beelahaashan sheegney waa meesha degmada hadda ugu himmada fiican waxaana lagu tixgelin doonaa hadii Ilaahay qadaro musharrixaynta xilka u soo socota hadda waxa gacanta ku haya xildhibaan Cabdi Kariin Qaliif Cabdi Dhalac oo xildhibaanada qaranka Soomaaliyeed kamida kulli siyaasadda hunguri kama dhamaado oo ay maqlahaya xildhibaano kale had dad kale musharrixeena oo hadda aniga liiska isoo gudbiyeena waa jiraan rag kale waa iman doonaan ragga iyo gabdhaha ahaadeen xilkaas doonayo waxa la in ku tixgelin doonaa degmadan cusub saa wax uga qabataan iyo dhamaan deegaanka intaas aan galabta war ku soo kormayaa xafladan hadda waxaan u nimid inaan dhagax dhigno isbitaalkii degmada Bandarseed Ilaahay waxaan ka baryaynaa Ilaahay inuu nagu guuleeyo annagaana ballan qaadnay inaan u dhisno hadii Ilaahay qadaro dawladda galmudug hadaan nahay hadaan hay'ad wax ka helno iyo hadaan jeebka gacanta gelinno iyo hadaan madaxda hortagnaba waxaan u ballan qaadnay inaan isbitaalkan dhisno hadii Ilaahay qadaro marka waxaan u dhaxdhigaynaa isbitaalkii shaqadaana waxa iska leh xildhibaan gudoomiyaha gudiga arrimaha bulshada xildhibaan Yunis Sharre waxaan rabnaa hadda sidaan awal u sheegnay inaan dhagax dhigno iskuulkii waxaan rabnaa madaxweynaha galmudug guddoomiyaha baarlamaanka madaxweyne ku-xigeenka guddoomiye ku-xigeeyayaasha madaxda hadda dhisan kuwa soo socda waxaan dhammaanteena waajib baan naga saaran waxaan soo jeedaa hadda galabta waa dhagax dhigaynaa waa 2022kii bishii saddexaad wey